waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiyaha ama xiriiriyaha guud ee jaaliyadaha Khaatumo State mudane Caynaashe Cabdiraxmaan waxa uu si toos ugu jira khadka telefoonka ee dalka Canada waxa uu waraysi gaar ah siin doonaa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi mudane waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga Xakiina iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo baahda Kalsan TV shaadadintiin mudane waa kaaga mahadcelinaynaa sida iyadoo waliba bil Ramadaan lagu jiro dadku sooman yahay sida wanaagsan aad waraysiga noo siinaysid oo aad nooga waramaysid xaaladaha guud ee jaaliyadaha Khaatumo iyo guud ahaanba maamulka marka hore waa kaaga mahadcelinaynaa ugu horeyn bal waxaad noo sheegtaa xiriiriyaha guud ee jaaliyadaha Khaatumo goorma lagu magacaabay xilkan waxa la magacaabay bartamaha bishii soo dhaafay June xilkan waxa soo magacaabay maamulka Khaatumo shaqadeeduna waxa weeye isku xirka jaaliyadaha Khaatumo ee adduunka iyo maamulka Khaatumo marka hore waxaan hambaliyada bisha Ramadaan u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama bishii barakaysnayda Ramadaan ku jiro sidoo kale waa maalintii xorriyadda gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyada ballaaran ee Khaatumo ee ku kala sugan xeeraha adduunka waan gartay mudane waa filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hawada ka dhageysanaya ama ka daawanaya inay ka gudoobeen hambaliyadaas maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay shaqadaadu xilkan lagu soo magacaabay maxaad ka shaqeyn doontaa shaqadan waxa weeye soo socoto jaaliyad aad u ballaaran oo reer Khaatumo ayaa dacalada adduunka ku nool jaaliyadu waxay xor u yihiin inay sameystaan gudoomiyayaashooda jaaliyada waliba laakiin xilka anigu aan hayo waxa weeye isku dibbaridka jaaliyadaha guud ahaan iyo xiriirka jaaliyadaha iyo maamulka Khaatumo si aan la socoto jaaliyaduhu waa lafdhabarka maamulka Khaatumo marka dhinac walba laga eego marka shaqadaydu waxa weeye organize-gareynta isku dibbaridka howlaha jaaliyadaha Khaatumo ee dacalada adduunka isla markaana ka qaybgalka habsami u socodka maamulka Khaatumo oo aan isku xiriyo jaaliyadaha mas'uulka ka ah iyo maamulka Khaatumo sharafta badan doorka marka la fiiriyo jaaliyadaha Khaatumo ee adduunka ay ku leeyihiin maamulka iyo garanayay socodsiintiisa waa door intee leeg doorkaasi waa door lama dhaafaana weli maamulka Khaatumo wuxuu ku tiirsan yahay oo uu dhaxaad u jiritaankiisa jaaliyadaha joogta marka doorka waxa weeye halka uu jirka uu ka yahay qofka bini'aadamka aad iyo aad doorkaasi muhiim yahay ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka ay fududeeyo aniguna waa ku talagalay inaan arrintaa wax ka qabto hawsheena diyaar baan u nahay waa door aad muhiim oo laba dhaafaana waa sidee iyaga jaaliyadaha dibaddu midnimadooda jaaliyadaha dibadda midnimadooda waa 100% jaaliyadaha dibaddu waxay diyaar u yihiin dhinac walba inay maamulkooda la shaqeeyaan midnimada dadka gudaha degan ay ka shaqeeyaan iyagoo u sii maraya maamulka Khaatumo jaaliyada shaqadeedu waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha marka anagu u marayna wasaaradda waxaan shaqeynaa inaan dhinac walba ka qabrayno maamulka midnimada iyo dhinac walba wixii baahi jiray ee maamulka Khaatumo xagga gudaha iyo shaqada reer Khaatumo marka la fiiriyo siyaasadda guud ee maamulka Khaatumo oo hadda muddo sanad iyo bilaa shaqeynaya hadaan khaldanayn sidee waragtaa siyaasadda maamulka Khaatumo aad buu shaqeynaya maamulka Khaatumo waa maamul goboleed Soomaaliyeed si aan la socoto magaalada Taleex meeshii ay ka bilaabatay Soomaaliyada ayay ahayd marka maamulku aad buu shaqeynaya waxa maamulkaasi diyaar u yahay inuu deriskiisa nabad kula noolaado nabadda diidana wixii la iska celiyo wuxuu maamulkan si toos ah ugu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaalida waa maamul aad iyo aad muhiim oo isku xirka iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka mudane dhankaas aad ka dhawaajisay ee dowladda Soomaaliya iyo xiriirka maamulka Khaatumo u dhaxeeya isagu waa sidee xiriirkaasi aad buu wanaagsan yahay sida la socoto madaxweynihii maamulka Khaatumo wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda waddanka magaalada Muqdisho marka xiriirkaasi aad iyo aad buu sareeyaa maalinta ka dambeysana wuu ka soo reeyaa
waayo dowladda federaalka soomaaliyeed waxay realize garaysay ama aragtay muhiimada uu ku fadhiyo maamulka qaatumo ee ugu fadhiyo midnimada qaranka soomaaliyeed marka xiriirkaas aad iyo aad buu sarreeyaa maamulka puntland oo aad deris tihiin idinka isaga iyo dowladda dhexe xidhiirkooda ma fiicna arrinta ayadaas ee aragtaan arrintaas runtii ummadda soomaaliyeed ee daclada adduunka arrin aada looga xumaaday bay noqotay in madaxdii qaranka gaar ahaan madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii sawiradoodii gacasiya la dhaco iyo qabo isla markaana prime ministerkii ku jirin maamulka qaatumo arrintaa wuxuu u arkay arrin meelka dhaca wuxuu u arkay banaanbax qabyaaladaysan dadka shicibka gobolada dhexe waxay xaq u leeyihiin inay maamulkooda dhistaan marka ay iyagu leeyihiin ay ka dhistaan marka waxaa ka wanaagsanaan lahayd iyagoo la wada hadlo lama joogo waktigii maamul goboleedyo la isku qabsan lahaa waxaan filaynaa in labada dhinacba ixtiraam iyagoo muujinaya ay ka shaqeeyaan federalismka soomaalida waan gartay dhanka maamulka puntland iyo khaatumo marka la fiiriyo waa sidee iyada madaxweyne cabdiweli gaas muddooyinkii dambe wuxuu wadwaday shir wadatashi uu ku sheegay in deegaanadii waagii hore xilligii 1998 puntland loo sameeyey ay shir wadatashi isugu imaanayaan shirka isaga xaguu ku dambeeyay maxaase kala socotaan shirkaasi ma aha shir yaalla maamulka qaatumo laba maamul goboleed oo kala madax bannaan labaduna ka tirsan dowladda federaalka ah haddii maamulka puntland uu rabo inuu qaatumo la shiro wuxuu la shirayaa maamulka qaatumo haddii madax dhaqameedyadu ay doonayaan inay la shiraan qaatumo madax dhaqameedyada qaatumo ay la shirayaan kuwa puntland marka laba maamuloo shaqa iskule maaha shirka gaalkacayay u yeereen dadweynaha garanaya ciday casuumeen iyo ciday tegaysa waan gartay ugu dambeyntii maxaad jaaliyadaha guud ahaan maamulka khaatumo ee adduunka ku nool ama ha ahaato kuwa dadka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee reer khaatumo mas'uuliyiinta maamulka guud ahaan jaaliyadaha adduunka dowladda dhexe maamulada deriska idinla guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaa baaqaaga ugu dambeeya uu noqonaya shacabka reer khaatumo ama jaaliyadaha ha noqdaan ama gudaha waxaan ku leeyahay midnimo maamulada deriska waxaan ku leenahay maamulka qaatumo wuxuu ku fadhiyaa nabad maamulka qaatumo wuxuu rabaa in deriska nabad kula noolaado maamulka qaatumo wuxuu baaq cod dheera u dirayaa maamul goboleedka somaliland inay ka baxaan dhulka reer qaatumo waa la soo dhaafay arrintaas samirkeedii waa dhammaaday tallaabacad baa laga qaadi doonaa hadday dadda uwadisha waayaan sidoo kale maamulka puntland waxaa la dirayaa baaq ah faragelinta siyaasadda joogtada ay ku hayaan maamulka qaatumo inay ka baxaan inay dalahooda ka shaqeeyaan si aan laba maamul oo deris wadaag ku wada noolaada u noqono dowladda federaalka ah waxaa dhiman hal maamul goboleed baan u malaynayaa oo ah ka hiiraan iyo shabeellada dhexe in la berber geliyo si loogu diyaar garoobo hiigsiga 2016 ummadda soomaaliyeed dhammaantood sidaan ku bilaabay waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta midnimada soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed waxaan kaloo ku leeyahay rabadaan kariim saad u dhigtay kaasina wuxuu ahaa caynaashi cabdiraxmaan gudoomiyaha guud ama xiriiryaha guud ee jaaliyadaha Khaatumo State oo khadka telefoonka ee dalka Canada uga waramayay TV-ga Kalsan xaaladaha guud ee maamulka iyo sidoo kale jaaliyadaha Khaatumo State aad baa u mahadsantahay mudan hadda ku mahadsantahay adiga baa Kalsan TV Shade, med nu joge